sideen wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda somaliland mudana liban yuusuf oo maanta socdaal ku yimid degmada togowa jaale ayaa waxa uu ka warjiyay ujeedada socdaalkiisa. Wasiirku waxa uu sheegay in ujeedada socdaalkiisu tahay xaaladda xogogaalo noqoshada xaaladda xuduudda jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan waa jaale. Wasiirka waxaa ka mid ah hadaladiisa sida tan: أحمل على حدودين عنيقة وفد كسر ذاك وزارة دعمها بها وحان كل مرنية لني ملحظة تجمدة يقوم لك قدومي تجمدة تليه إيميجريشن نمان لامه دولة تجمدة وشيدة الصعود كيف روحوها كرمال تلحل إلى حولها تجمدة xaaladda ka jirta deegaanka soomaaliya etoobiya maalmihii dambeeyey xaalada amni ka jirtay. Marka ujeedada socodkayagu taas u baahayd inaan u kuurbalasle xaaladu tahay degmada tu amni tu dhaqaale iyo tu isu socod intaba intii xog badanna waa kala qaadanay ciidanka soomaalilan noocyadiisa kala duwan intii si fiican bay oo amniga wadanka gudihiisu u sugan yahay. Wax dhiba oo runtii ilaa hadda gudaha Soomaaliland ka taagnaa ma jirto. Xaaladana sidoobay laamaha marka jumla Soomaaliland ma socda. Aad iyo aad nagu mahadsantahay. Way sidee xaaladda markaad iswareysateen dhinaca Itoobiya, xogta ay ku siiyeen ee ay kaa siiyeen wasiir waa faahfaahin nooga bixi kartaa? بسم الله الرحمن الرحيم كنتي أدرى سعودة لكي يقول وعاون إنه أكبر بالله حالة بدها السومالي لان حالة دي توربية دحنا اللي وحي يطانا توربية وحن إيجيني دادك كسو طلابة يخدو دا يجيتي اللي بيه حالة دا أمني غير أنفا بلاي عدها وكلا قبية لغرب دا يبقو دهان مستقبل كسيدا ينقون يسنفو هاي حريرك السومالي لان xuduudda noqdata arrimahaasaan doonay inaan ku kalo runtii warbixino waafiyana waa kala qaadanay. Soomaaliland sidaan ii sheegay ciidamadeeda kala duwanay si fiican bay u sugayaan xuduudda iyo amniga dalka. Marka wax dhiba ilaa hadda dhinaceena kama jiro, sidowna waa ula soconaa xaaladaha saacadaha soo socda insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم إلا هذا دفك إنه سوء قد بيا سيدا أي نمور قليا لا ما أمنك يتليا إمبريشك وحي أبدي دمر يعقور وحي دمي بيستا وحا لص عضا وواجبات كودا يتعي لا ما أمنك حتى يلافع لي أمك إيه قال أنه واجب كودا كبودا هيا مكا أهل تعجد وحا وأهل أمني وحانا مسؤولك لا ما أمنك إلا هذا لدي وحا كيسو وإنه سوء قليا runtii weli dad la ilaaxdo waa qoxoontii oo tirada intaa leeg leh welina bay soo gaadhin. Laakiin maalmaha soo socda xaaladda waynu qiimeynaynaa, markaasuu baana iman doontaa jawaabta ah inaynu qoxoonti yihiin inaan ahayn. Laakiin ilaa hadda dadka aynu soo gaadhiya dad aynu qoxoonti aynu ku magacowno waxaa jirta saraakiil wasiir aha oo maalintii ugu horreysay qallaasu u dhaceen xaasaskoogii soo horday u arkiisa keenay, kabacdina iyagu intay xaasaskii dhigeen dib u noqday. Arrintaa maxaad kala socotaa? Runtii dad saraakiil ah ama madax ah oo Soomaaliland aan sharci ka haysan oo yimid ma jiraan. Wixii maatiyaxna waa runtii deeg si gaara baynu ula dhaqmaynaa dumar iyo caruura. Sida horeba idin sheegay, wixii saraakiil ama ciidan ama dembi geystana dee waxaa la soconaya laamaheena amniga. Dhanka kale, qaar ka tirsan dadka soo galeytiga ee kasoo yaacay maamulkii cabdifilay ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin inuu weli cabdifilay yahay madaxweynahooda xaqa. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
waxaan ku hor walaal magacaygu waa wax faarax waxaan ka imid magaalada jigjiga waana soo qaxay wadiga arkayade aan jigjiga ha ayay imi ka haysta jigjiga waxa haysta ciidamadii maxaa la dhayto biyaanka marka horena ayay haysta marka horena waxa haysta ciidamada niyuuga maxay kala yihiin niyuuga iyo federaal federaalka iyo niyuuga waxa kala yihiin anagu dadan Soomaaliye waxaan raacsanay niyuuga amnigeeyay inay sugeeyay laakiin si federaalku waxaan ku ruwan ka soo cabsano wayna dilayn xafadaygina la jaarbeeyay waana ka cabsanaynay niyuuga booliisku waxay dibinayeen dawladda federaalka Itoobiya maxaad idinku ku taageeraysaa anagu qabiil baad ku taageeraysaa anagu qabiil kuma taageerayno ma garad anagu waxaanay dad maxaa la yiraahdaa shiciba waxaanan maxay hayto lay doonina maxay hayto lay wixii amnigeeyaga sugaya ma garatay marka hadda waxaan amnigeeyaga sugayo maan doonina dawladda Itoobiya anaga amnigeeyaga sugaysay waxaan namay oran waxaan namay dilin dawladda Itoobiya xukunka waxay u dhibtay cabdiilay cabdiilay waa laga qaaday Soomaaha inuu qalad ku jiro oo dadka dhibaato u geysan jiray miyad sidaa ku taageeraysan cabdiilay anaga madaxweynahayagii buu cabdiilay dhanka kale guddoomiyaha degmada Togo Jaare Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda nabadgelyada ee magaalada Togo Jaare waxaana ka mid ah hadalladiisa Togo wax saameyn ah oo ay ku leedahay ilaa Togo caadi ah ma jiraa ma jiraa wax gudaheena ka dhacay oo asaamin ku yeeshay halkaas ma ilaa hadda wax saameyn ay lagu yeelatay oo xagga kriim ma jiraa oo caadi weeyaan maxaa la soo jeedin lahayd bulshada Reer Wajaale bulshada Reer Wajaale waxa uu soo jeedin lahaa maadaama ay dhibaato ka taagan tahay dawladdii jaarka ahayd ee Itoobiya waa in dibtooni fara badan la yeesho waa in fujignaan la yeesho waa in dhaqdhaqaaqa ka imanaya hadda iyo jeeraane ay dadweynuhu la socdaan wixii dhibaatay arkanuhu ciidamada amniga ciidanka qaranka ciidanka booliiska waa inay la socodsiiyaan saanu markaba wax looga qabta hadday wax dhibaatay timaado waa tele telefishinka badda cas wa jaale.